مسؤولينتي مدحدة تيفية دا كلا ديوانا كاول غلا سومالي لان ايا كولان هاري مشرفية دا مقالة دا هرقيسوغو سمي وسيرك وسارة دا ورفافينتا سنبان يوسف علي كوري وهليا المسؤولين كلا ديوانا وكاتر سن وسارة دا ورفافينتا سومالي لان وشدة دا كولان كنا ايا لحيدو ودا شغين تكرد عيسا وسارة دا ورفافينتا يوربهينتا مدح بنان انتي كولان كري سعودة ايا لسكوحو قريستي وقورينا الكاسوحا كهالي مسؤولين تيفية دا سابية سهن كيس أحمد ديالي أحمد عبد الرحمن حسالو وحانا فافاهين كبحيين كلان كنا وضيشين وسيرك وسارة دا ورفافين تا السومالي لان غدا شرب طلع المان تاقي سكون نيمي ويسو أبا بليل أورو كتيفية دا السومالي لان واميد آن كسو دوين نو وسيرك يا مسؤولين تا كلا ورفافين تا قصعوتا ما داما وسيرك لمان هوش وسارة دا لوما قعابي si aanu isbarasho la isku barto masuuliyadda tiifiyada madaxa banaan isla markaana loo wada shaqeeyo maadaama wasiir kasto oo yimaada wasaaradda xiliga yimaado aanu kulan kale kala yeelano si ay isku bartaan una wada shaqeyno wasiir horta kulanka maanta uu sameeyay sidaas uu daaran yahay ragana sida lagu sheegay waa masuuliyiinta tiifiyada madaxa banaan ujeedadu waxa kale isbarasho is xuquureysi wixii kale la weyno dameyn doonaan laakiin maanta tan isbarano anaguna wada shaqeynta una diyaar u nahay madam line minister aan noo tahay warfaafinta wixii kalena kulay kadib ayaanu inoo furmi doonaan wada iswareysan doonaa sida kaysa sheegay qada sharaftani waxay daarayd soo dhaweynta wasiirka maadaama warbaahintu ay badan tahay ururo badanna ay leedahay tiimkan iyo ururkan maxaa ahday tiifiyada oo inta fadhida ay tahay the owneriski mulkiilayaashii iyo raggii talada ka go'aysay oo waxa ay wasiirka isla gaadhaan aan cidina ka dabagelinayn cidina ka daba hadlayn inay maanta kulmaan wasiirkuna aad buu ugu mahadsan yahay casuumadda uu inoo fidiyey wasiirka iyo wasaaraddu waa wasaaraddayadii wasaaradda warfaafinta in badan baan soo joogay ninkaa radio hargeysa inta badan soo marin ama wasaaradda farm soo marin saxaafadiisu way ku yaraa oo marba soo qoraayo qaar baa igu dhuftay mooti oo ina wareello xaggaasubaad wax galeysa wasiir waa soo dhaweynaa nagamana ahaw casuumaddan iyo maxayda soo dhaweynta wasiirka inaanu dad wax ku xudxudanayno wada shaqayn iyo qarannimada in la wada ilaashado ayay naga tahay dhankoodiina halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha tv ga qaranka iyo agaasimaha idaacadda radio hargeysa waxaana soo dhaweeyeen kulankani halka waxaa jiraa oo ay ku maamahdaa labo walaali meel isku qabtaan waa la arkaa laakiin mee goori heshiiye lama ogaado waanu ognahay waxaanu isu nahay iyo waxaanu kala nahayba ereyga warfaafin waa mid keliya waxaanu u wada adeegaynaa naga dhexeeyaana waa qarankeenna somalilan sacabka somalilan bay naga dhexaysa tulaalkeeda iyo samakasheegeeda iyo ceeb asturaaddeeda intuba way naga dhexaysaa maalinta maanta aad ku dhaqaaqdeen inaad mar hore ku dhaqaaqdaan ayay ahayd isfahaan la-aanta had iyo jeer warbaahinta iyo dowladda kala haysataana waxa weyaan isfahaam la-aan ku saabsan isu dhowaanshaan la-aanta inagoo bahdii miidiya ah oo ministar line aan idiin nahay in aydaan nagu soo dhowaanin had iyo jeer ood noo aragtaan cadow ma aha inaad cadow aragtaan wasaaradda warfaafinta wasaaradda warfaafinta waa taad ka tirsan tihiin waa line ministrigeeni waa taad wax ku qarsanaysaan had iyo jeer waxaanu jecelnahay oo wasiirku hormood noogu yahay inuuna had iyo jeer annaga noogu khudbadaya inaanan u ahayn warbaahinta madaxa warbaahinta dowladda aanu wasiirku u ahayn keligii wasiir ee uu yahay warbaahinta somalilan oo dhan ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta saleebaan yuusuf cali koore ugu horreyntii u mahadceliyey kulankii hadhamo sharafeedka ee ay u sameeyeen mulkiilayaasha iyo maamulka tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala somalilan runtii sharaf weyn bay noo tahay annaga iyo hantiilayaashii tiifiyada madaxa bannaan ee dalku inaanu halkan isugu nimaadno marka ugu horreysa waxaan halkan ka caddaynaya xukuumad ahaan waan maanta anigu xukuumadda wakiil uga ahay wasaaradda warfaafinta aniga iyo xukuumadda aniga iyo saxaafadda madaxa bannaan inaan wax cuqdada iyo wax dhiba iyo wax aan maanta ka sheegaya wanaag mooye aana jirin inaanu ku wada shaqeyno si xilkasnimo ah oo gobonnimo ah oo dalka iyo dadka iyo ummadda u wada adeegaysa
odayaasha ruqacdaha ee halkan jooga ee kayse iyo heelo iyo kamid yihiin iyo hantiilayaasha oo xagga private-ka hadda ka soo jeeda laakiin marar laga yaabaa inay xagga ka soo jeediyan waana ka soo jeesan doonaan waqti waqtiyada ka mid a waa iska baasho waa in an out laguma kala tago wasiiro badan oo wasaaradda oo laga yaabaa ka noqday oo ka soo jeeday warfaafintu marka wasiirka dee ay ka tagaan waa uun injineer wasaaradda howlaha guud ka tegay oo guriga naqshadeyntiisii ka tegi maayo weli saxaafadday ka mid yihiin saxaafadda madaxa bannaan waxaan leeyahay saxaafadda madaxa bannaan waynu isku soo dhawaanaynaa inaynu aada u wada shaqayno anigu cuqdad kama qabo saxaafadda kolle aqoonyahanadii lahaabaa tihiin anaga qodhayda wasaaradda waan isku dayaya wixii awood ah markaan raggayga la tashado ragga xirfadda leh la tashado in aan reform ku samayno qaabka warbaahinta dowladda idinka qudhiina waxaan idinka codsanaya in qayb weyn barnaamijyadii mujtamaca taabanaya waxbarashadu ka mid tahay caafimaadku ka mid yahay deegaanku ka mid yahay waxbaristu ka mid yahay inbaa barnaamijyo taya leh oo dadkii wax kaga harayaan dadkii wax kaga harayaan inaynu sii wada dayno dhan kastaba qudheenu inaynu isfahanaa loo baahayo wasaarad ahaan waanu idin difaaci karnaa laakiin difaacaan idin difaaci karaa waa markaad annagu waa markaynu inagu bolosi isku ognay inaan wariyan la xidhin wasaaradda warfaafinta la-aanteed laakiin waa inaynu inagu marka hore dee wax isla ognay waa inaynu inagu dee la yeelanaa agreement hoosaad ismaan axmed ismaan saab tv hargeysa daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1,000,000 ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto laygare sidoo kale subscribe garee bartayada youtube-ka ee saab tv si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idii soo gudbinno meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab tv sidoo kalena booqo websaytka saab tv .com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida